qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda beeraha Soomaaliya ayaa ka faa'iideysan doona tababarkan casriga ah ee ku saabsan nidaamka casriga ah ee ERP software oo ay wasaaraddu ku shaqeyn doonto, kaas oo sahli doona in qof walba uu kombiyuutarka ama moobilkiisa kala socdo xogta iyo shaqada wasaaradda oo dhan. Tababarkan oo ay taabagelintiisa iska kaashanayaan wasaaradda beeraha iyo shirkadda Big Technology Service ayaa waxaa furay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya Mudane Xaamud Cali Xasan wuxuuna shaqaalaha ka qaybgalaya ku booriyay inay ka faa'iideysaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay tababarkan amba barnaamijkan ERP-ga ee software-ka cusub ee lagu soo kordhinayo shaqaalaha. Sida loo yahay adduunku waxa uu ka tallaabay paperwork-ii iyo hab casri oo maaragtay technology sare oo ayaa dib loogu noqday oo aad loo horumariyey. Markaa inaan ka daba tagno oon dadka gaadhno oo xagga ay adduunku maanta joogo u ruqaansano aadba iyo aadba u fiican tahay. Tababarada iyo tababaro kale oo ka midna inay wasaaradda ku soo biiraan oo lagu soo kordhiyo aad baan u jecelnahay. Waxaan markaa ku boorinayaa shaqaalaha inay aad siminaarkan yar ama tababarkan ay aad u qaataan oo qof walba uu ku shaqeeyo oo sidii loogu shaqeynayay iyo software wixii ka maqan oo dhanba technology-ga cusub ee imika adduunka ku shaqeeyo inaad ka daba tagtiin ood la qabsatiin. Waxa weeyaan haddeed waraqado miiska soo buuxiyo faylal in laga gudbi baan u malaynaynaa. Marka hababka inaan ka daba tagno oo la qabsanno adduunka xagga u joogo oo la tartanno wadannada jaarkeenna iyo adduunkaba sida u dhan yahay. Nidaamkan casriga ah ee dhaqangelintiisa loo tababarayo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda beeraha ayaa la filayaa inuu wax badan ku soo kordhiyo habsami u socodka shaqada iyo la xisaabtanka shaqaalaha wasaaradda oo qabta shaqooyin kala duwan. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.